السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله رجلك وما سنتهين تاس وصل بعدين ونوصل دويسين وكما سنتهين وإما دعلنا وحن ربا أنيك حلت عن صوت ونوت نتو نيشيغا أنيك إيو نيكو ولالك عبد موتو ولالانا نيكو دا ما تنسيغا حلسي أرفع إيو نيكو أنا ورسمي ورات مركا أنا كنت أسيب وغيرا يوندي maxaloo dii waa inaan warsanay marka walaalayaal annagu walaalana hanay walaal ayaana hanay dadka la kala fogeeyeen walaalnimada aan fiirina maxay yeelay idinka idinka jiiraane kibirti geed warfaygi warsanay isla degan warsanay iyo geed warfay ma taqaan ayka isla fadhi ayka hologe ayka wax kala qaadanay majaariga sokorta kala qaadanay meel isla joogan aan leen kala fogeeyeen qabiilni muxaba aan leen gelinin walaalayaal oo aayarto ani midoo diyaar aan u ahay aniga midoo diyaar aan u ahay marka walaalayaalow ani shaqsi ahaan wax waa leega sheegi karaa qabiilku waxbaan laga sheegin qabiil aan loo gafin aniga haddii inta wax leega sheegay inta leecay aan rabin kurti mitoo doonateen sooma aniga wixii qaladkayga hallay sheega wixii ku faxsanana ha la sheega laakiini qabiilkii ha layska dhaafa dadka aan la kala fogeynin walaalaan ahnay weytaannima rabnaanag qabiilkaa lagu soo noqonaya bartay bartay iyo sharmaatii waxaas ma rabna anaga weytaan magaca weytaan la dhaha meeshaasna ku celinaan rabnaa weytaannima walaalayaalona waxaan in ballan qaadayaa insha allahu iya aniga hataa shanta sano kursi insha allahu waa isiini doontiina aasi siisiin soo maaha ana waxaa in ballan qaadaa inta shay oon in ballan qaada inta laygula xisaabtanna haddaan ka soo bixi waayana cidda lay jira taasaan ballan diyaar ugu ahay aniga aniga waxaan ii sheegayaa insha allahu anigoo meeshaan aad madaxa haddaas iga dhigtiin soo maaha aniga waxaan in ballan qaadayaa hata county function hadday tahay ninka mas-uulka qaadi oo dhibaatadiina mas-uul ku qaaday anigu waa inkastoota gaadana waxu qaadaya aniga ayaa mas-uul inka eh ana waxaan in ballan qaadayaa haddii countigaas horta meeshi maqaarka dad matoo doorti walaalo mitoo nii sheega annagka ku raageena waa 4,000 sida xisaabta ay tahay wargaadana waxay kusoo galaa 6,000 kuraa gaadana waxu kusoo galaa waa 6,000 anigu weytaan hataa isu wadino dhaxda ku waqsanna ma 4,000 kusoo ridi waynayna dadkaa nala taagan oo lafweynka ma 20 kusay keen waynayn walaalo waan la shallaynin aan la shallaynin aan lay qalbin aan lay idin kala soo duubani haaya aan ninkaa diyaar aan u ahay ninkaa walaalka eembiga raba waa nin weytaane magaha era kuraan loo ridin dad walaaluule dad la dhashaanle saaxibuule kura waa helayaa weytaan taasay ukas ayaa og marka ani waxaan rabaa asaga ninka jirta hadista aniga ninka jirta ay dhisto laakiin kawntiga arrinta oo kawntiga walaalayaala waan ka midowna cabdi mooda la jiraayo maataan ku dalbisaay waxaas maa cabdi moodan inta la jirta hadisata maxaanta qeyr inta la jirtana hadisata idoo walaalii yahay kiisoo qalan waa wiikiin laakiin ninka kawntiga soomaa arrinta kawntiga walaalayaalo kuraaheen oo nalaynaga mari afartan keeni kun hataa liimaan waxa loo baahan yahy waa 20,000 ninkaan lafweynke ma 20,000 askeen we afartankala asagana waa keen ay ka sii badan intaas meeshaana asinku amri doonin alungu intaasinaa jiifteen aad qabani doonin wiilisheenan aad qabani doonin taas anaa ballanin qaadaya anaka xaqa dadku kuma xadgudbeyna xaq dadku ma xadgudbeyna ninkii weytaan oo gardarna waa gardarantaan leenahay laakiin ninkii naga xaq darnaada soomaa uma saaxanayna waa la digaalayna anay naftayga ayn kuura insha allahu waxaa kaloo nin sheegaya insha allahu aniga sidaa maanta wiitaani kugu ballan qaaday aniga waxaan in ballan qaadayaa meeshaan c d f haddii lacag feer aan lagu dari doonin inta hadda imaada sanad kasta waa 100,000,000 ani waxaan in ballan qaadayaa 40,000,000 oo lacagtaas ka mid a intaan daajir ugu tirgeli doono insha allahu
markii aan inkaarsanay saddex iskuul oo kamid ah ayaa meeshan ku taala, waa kii gaari tan gibdaha iyo kanay la faybayswa shan waxaa ku jirta shan boqol oo arday bisaa ku jirta, hataa kii soddon kun sanadka haddii la dha waa shan iyo toban milyan bisewa shan iyo toban milyan biswa. Ana waxaan in ballan qaadayaa insha allahu intaasna anaa awood kule haddaad kula ay siisiin wiil ama gebar damba oo la fay ka tacda intaa ceesaan damba suuq abaarta kala soo baxay maamada abaarta ay kala soo baxday aan loo geli doonin taas ballan aan ani in qaadi waayo waan igula kisaabsan jirtay. Maamulka markaa meeshaan imaanay diseemba aan imaanay asaatisiga uma garnayn waxaan dhahay 50% ka bixina ninku walaalkii aa bixintaa markaas imaada oo abaaraa jirta nooga bixinadaha waa ballan qaaday intaas bixinta kale idinkuna og wuu ballan qaaday taanka firi aan ka dhiga aasa dahay haddaas bixi haddii kale idinka ogtaasay laakiin anitayga wax lay dooraysani doona maaha insha allahu markaasaa iisoo gelisiin taas ayaan shaqo ka bilaabi doonaa. Daryartu waa dhibaataysanyihiin ani horta waxaa iin ballan qaadayaa haweenka gabdhaha intaasu tihiin waxaan maalin kastaba idinka laydinleen mahadli kartiin iyo ninkiina wax la siinaayo tuqa haday gibar mahadli karti laleen ani waxaan iin ballan qaadayaa dhayaysta gabdhaha xaq ay u leeyihiin intaa madax banaanaas u ahaana doontiin ku qaadana taasan arrin aan sheegi karin insha allah. Dhalinyartana sida camal walaalyaalow hala dadaara hala dadaal nin meel iska soo bixiya ayaa la garab qabtaa iskuul ha la akhrista iskuulka soo akhrista si fiican usoo qaasa ani waxaa kaloo in ballan qaadayaa taamka hadaan soo dhaafayn iskuulkaan la fayay si fiican ayaa soo qaasay secondary kelif haddaana waa qaasay si fiicana soo qaasay markaa waa waraystay waxaa la yidhahay wiilisha hadda la fayay ka dhameeyeen iskuulka private oo bayonees la dhah ay ka soo wada baxeen ani waxaa in ballan qaadayaa iskuul dambe private iyo waxaasna iskuullaha secondariga equipment kasta u baahan yihiin intaan siinayna wax kastoos idinku baahantiin ayaan la garab taagnaani doono macalimiin soomaa macalimiin hataa iskuulkii aan yeelin waxaa in ballan qaadaya macalimiinta weyitaanka oo retire aaday intaan contract basis aan ku qori doono oo iskuul cunuga iskuul waayni doono insha allah. Walaalihiin shaqo ku helaan ardaydeenana ay wax ku bartaan insha allahu hawshaasay waa ka shaqayni doonaa. Markaan hadda laydiigi sheekeeyey walaalyaalow mito meeshinu waa qaras misheli waa kadhu waaji arrintaan laleeyay nimankaan waa laf yar inta waasaan laleeyay meeshimu sheli waa in sheegay waxaan fiicano ree aafey ree abtigayba waa labada weyitaan ugu yar embiina waa soo noqo matriya wax lagu noqonaa weyitaannima wax lagu noqonaa ninkii kugu caday dugleyna kanay waasaan iyo kanay intaasaan iyo waxaasay halayska dhaafa runtuna halaysu sheega anaga waa in hiilinaynaa waa in hiilinaynaa idinka hataa hiilinkaiga baahannahay garab noo noqdo garab noo noqdo insha allah balan ma qaateen garab noo noqdo magar waxaa balan in qaadaynaa xoolihiinna xoolihiin intaan ku faani doonin xoolihiin idinkaan waxayn kugu qabani doonaa annaga alxamdulillah hadda waa laba noolee waxbaana sii intaynaas ayaan ku ekaanaynaa idinkana xoolihiinna walaalayaalow garab noogu noqdo marki noo hiliya anaga waa in hilin doona insha allahu anaga hadda waxaan u imaanay intaan guraa inka tuuqna walaalaha inaan la fadhiisana wiigoo toban beri waa in la joogaynaa tuuli kasta tuuli kasta ayaan tagaynaa gura ayaa inka tuugi doonaa cidcid ayaan la fadhiisani doonaa gura ee walaalayaw garab noogu noqdo. Thank you.